الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. إخوة الإيمان، waxaan jeclahay insha Allah inaan boobsiiyo in ay la socon doontaan waan rajaynayaa insha Allah. Balse waxaan jeclahay sida maalmahan dambe dadka yaryar markay wax dhageysanayaan ay jecel yihiin inay u dhageystaan muxaadarada inaan ku bilaabo qiso yar. qisadaas oo ku saabsan magaalada Minneapolis koonfurteeda moolka Soomaalida ay u badan yihiin ee 24 mall ay ka adeegtaan. xilli bacd al-casr ayaa salaada masaajidka laga soo dareeray, kadibna gabar ku jirtay gaari dhexdiis ayaa waxay u yeertay wiil maraya meesha oo masaajidka ka soo baxay. kadibna waxay tiri ma kula hadli karaa? wuxuu ku yiri ha. waxay tiri waxaan jeclaa inaan wax kuu sheego laakiin halkan wax kuguma sheegi karo, arrin yar baan rabay inaan kula wadaago. fadlan contactigaaga ama meelan kaala soo xiriiro ma siin kartaa? numberkaaga ama meelan kaala soo xiriiro ma siin kartaa? xogaa marka she was feeling nervous, way baqaysay, gacanteeday fiirisay. gacanta waxaa ku jiray caaga waxaa ku sii dhex jiray alaab qaaliya. alaabtaas qaaliga oo ay caaga ku sii dhex jiray ayay maciinsanaysay maadaama ay xoogaa cabsi yar dareemaysay oo nervous dareemaysay, wayna ruxaysay. caagii bay luxday, wiilkii intuus u jawaabin markaasay aamustay xoogaa. waxaa marka caaga ku dhex jiro adduunka waxa ugu qaalisan goorta la waayo, adduunka waxa ugu raqiisan marka la haysto, waana nolosha adduunka sirteeda. ilaahay baa wuxuu ka soo dejiyey samada ayagoo aan lahayn color, ayagoo aan lahayn ur ama caraf, ayagoo aan lahayn color, dhadhan iyo weliba udgoon iyo caraf midna. hadday bataan oo dunida ay ku bataan way halaagayaan, hadday ku yaraadaanna nolosha dhan way baaba'aysaa, lama noolaan karo. ummado la halaagay ayaa lagu halaagay, nebiyo la badbaadiyaa lagu badbaadiyey sida nebiyullaahi muusa. waxaa lagu halaagay reer noox, ilaahayna wuu badbaadshay nebiyullaahi noox. ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay shayga cajiibka ah, gabadhu gacanta ay ku haysatay oo luxaysay. wuxuu qur-aanka ilaahay ku sheegay 63 jeer. ذكره الله تعالى في كتابه العزيز بلفظه 63 مرة. 63 jeer buu ilaahay qur-aan ku sheegay. makhluuqaas cajiibka ah ee qaaliga ah ee aan tilmaamta ka badiyey waa dareere daahir ah, waa mucjizo, waana aayad. ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. waxaan ka samaynay biyaha wax walba oo noolo ah, dadku miyaysan rumaynayn? aayado kale oo qur-aan ilahay wuxuu ku leeyahay afara'aytum almaa'a aladii tashrabuun. biyaha aad cabbaysaan ee iska kakabanaysaan ee ku qabaysanaysaan ee isku daahiranaysaan ee isku nadiifinaysaan ee muhiimaddaa leh idan marna ka maarmin, ka warrama. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ ميدينك كسو دجي ضرورة كور ميدينك ككاني نسا أنا إلهي أهي أود لها سو دجيني حدان دونه وحن كدي لهين وحن لعب كرين أو أما دنانا أما سكلا وحد مدنتهين إن الإلهي كشكر دان نعمة أن أقاذني for granted. هذا إسكهي ستو يميلوا البيالان هذا نكف كرين waxa u malaynaysaa in adiga leedahay ama adiga suubsatay Sooma. falawla tashkurun. ilaahay wuxuu leeyahay waxa mudantiin inaad ilaahay ku shukridaan. walaalayaal, isticmaalka biyaha waxa loo isticmaalaa wax kasta, drinking, cooking, washing, cleaning, wax walba. hadday imaato cabitaan, hadday imaato isku daahirin, hadday imaato wax ku dhaqid, waxba cunto xataa lama karsan karo. karsasho cunto la karsada iska joogteed cuntaba ma la heli karo, maba soo bixi karaba
cuntaba lama heli karaba ilaahay wuxuu leeyahay falyanzur al-insaanu ilaa tacaamihi dadku ha ka fakeraan oo ha ku tadabburaan reflection maskaxdooda ha suubiyaan falyanzur al-insaanu ilaa tacaamihi cuntada uu cunayo say ku timid horta maxay tahay jidkay soo martay fiiri annaa sababna almaa sabban roob baa samadii ka yimid shubmaya markaasaa dhulkii kala dilaacaya markaasaa waxaa ka soo baxaya geedahaas ka soo baxaa waxay dhalayaan mirahaasoo kala duwanaantooda waxaa cajiiba isma la eka isku kalar ma aha isku dhadhan ma aha isku carafna ma aha miraha intaas la ega kala waaweyn isku qiimo ma aha markaa suuqa tagto aa gadanayso laakiin asalkoodii maxaa lagu waraabshay hal biyahaas ma kalaray lahaayeen bilowgii maxaa idhi kalar ma leh dhadhan ma leh urna ma leh soo aayad maaha marka in ilaahay biyaha uu samada ka keenay ee barakaysan ee beeraha iyo dhulka waraabiyo miraha ka soo baxa geedaha ka soo baxa mirahay dhalaan ay kala duwan yihiin xataa taasoo aayad maaha ilaahay wuxuu leeyahy yusqaa bimaa'in waaxid hal biyaa lagu waraabshay ونفضل بعضها على بعض في الأكل مرأهان وكلا فضل بديه وكلا ووينهن وكلا معاينهن ماذا أديك عشاء كو عنبه كويس منا بابايغا مد استروبريغا منا موسكا مد avocado هذا كمذا avocado هذا I know in Kenya avocado is available everywhere right لكن لدن ماله dadka badanaa cusub ee Soomaaliya ka imaada way jecel yihiin way ku la laboodaanba mulux si ah oo cagaar ah waxa sa cagaarka u ah dhadhanka aadka u macaan cambaha ka duwan strawberry ka duwan kuwa dhanan ka duwan kuwa macaan sida qaraha ka duwan iyo qaraha iyo cambaha aad jeceshahay intaba ilaahay hal biyo ah oo samada uu ka keenay baa lagu waraabshay ma ka fakartay wanafadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fi dalika la aayatan liqawmin yatafakkaruun dad fakaraayo because qur-aanka wuxuu la hadlaa emotion kelima ah wuxuu la hadlaa rational macquul waa liberal arts ku jiro xisaaba ku jiro biology ku jiro wax walba ku jiro hadaa quraan ka faa'iideysto wuxuu la hadlaa marka aqliga markaan dadka aqliyadoodu la hadlaa oo target gareynaya inna fi dhalika la ayatan liqawmin yatafakkarun dad fakarayo waliga ma ka fakartay biyaha isku mid ka ah samada ka imaado mirahan kala duwan ee aad mar walba cunto in hal biya hal kalar leh hal dhadhan leh aan urba lahayn in lagu waraabshay markaas ilaahay ma ku shukriday oo ma ku xamdi naqday ilaahayna wuxuu leeyahay in shakartum hada ilaahay ku xamdi naqdaan oo ku shukrisaan la azidannakum idin ziyadinaya wa idin ziyada kalimaha baraka ku jirto wa idin barakayna wala in kafartum in adabi la shadid wala la isticmaalka biyaha waa basic nolosha basic geeda waa wax laga maarmo ma Mareykanka kale hada walwal waxa laga qabaa in dadkina badanayo populationkina badanayo biyihii isticmaalkoodina ay badanayaan markastoo populationka bato sidaas daraadeed ay biyihii yaraan doonaan warwar aad u fara badan baa laga qabaa qofka Amerikaanka ah on average each American person waxa lagu qiyaasaa 80 ilaa iyo 100 gallon maaha litirka yar maaha gallon oo biyuhu isticmaalaan maalin walba meesha nationka ummadda Mareykanka ku nool oo dhan kulligood ay maalinkii lagu qiyaasay inay ka isticmaalaan in ka badan maaha exactly maaha in ka badan 345 billion within a b maaha m million maaha million way yartahay billion gallons buu isticmaalaa dadka shacabka Mareykanka 345 billion gallons of water every single day maalin kasta isticmaalaan laakiin warwarkay qabaan maxaa waaye way yaraanaysaa waa dadka fakarayo mustaqbalka ka fakarayo dadka yaraadka iyo researchka iyo waxa suubinaya inkastoo aysan allaba aad u aqoon haddana mustaqbalkooday ka fakarayaan Middle East sharq al-awsat waxa la leeyahay meelaha qaarkood biyo la'aan ku dhici doonto biyaha guri doonto biyaha warwar laga qabaa laakiin warwarka noocaas ayaga aad ugama qabaan oo environmentiga iyo climate change waxa laga sheekeynayo aad ugama soo jeedaan biyaha noocaas hadday quraan waxa caajiz galaya oo aan shaqeyn karin oo aan bin aadanimadii iyo dadkii iyo noloshii iyo waxa dhan ma dhici karto way adkaanaysaa waxa laakiin intaas kaba sii daranba
waxa intaas kaba sii daranba lama soo dalban karo lama doonan karo lama heli karo haddii biyaha maanta guraan dhulka wada galaan biyo la waayo yaa keeni kara biyoon ilaahay ahayn qof biyo keeni kara ma jira aan allaha weyn ahayn ilaahay wuxuu leeyahay qul ara'aytum bal ka warrama in asbaxa maa'ukum ghawran biyihiiba haddii la waayo ay guraan faman ya'tiikum bimaa'in maciin yaa idin keenayo biyahaas noloshu dhan ay ku xiran tahay biyahaas oo aad maciinsataan oo isticmaashaan yaa idin keeni karo allah aan ahayn jawaab idin kama rabo laakiin inaad fakertaan aad idinka rabaa rhetorical questionska waxay taraan su'aal waxaa jira rhetorical questions la dhaho afalaa tacqiluun oo kale marka lagu dhaho iyo su'aashaan oo kale jawaab ma laga rabo inaad bixiso laakiin inaad fakerto oo maskaxda ay ku dhacdo dadka say wax ku fahmaan sideebaha ugu badan ay kamid tahay Soomaadan sidoo kale soo xasuusan markaad aayadan maqashay qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in maciin markaa maqashay Soomaadan soo xasuusan suuratul mu'minuun markuu ilaahay ka sheekay biyaha oo uu leeyahay wa inna ala dhahabin bihi laqadiruun inaan la noqono oo la tagno wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas samaa'i ma'an fa asqaynakumuh wama antum lahu bikhazinin ma kaydsan kartaan إلهي مركو لي مركو وإن على ذهاب به لقادرون مسو حسوساني سيد آيات صدام قشي آيات ذكري قبدي يعني كل عيش هالمر قبدي بيه بعدنا نروح ضي وأنا كبطي قول كي وركسوا يسمع وحكوير ولا الكما أقان أنا كما بأقان بما أنت أيوكا الرئيسو سينا مركي كوسيا وأنا كون شرحي دوني كذلنا كاسا وحي دون I'll explain more for you وحا إسيسا نمبرك انتو كأمسنا مدام عبسي دريميسو بيها أنك شاكينين بقرقورين يعبتان كو بلاوي بيها مالنك قصداس أي دعايسو نيوز كهيرلاينز كيسا وحا هايستي بيو شاكدا أنك شاكينا يا أو عندين كشاكينا يانا وحن ogahayn arkayon u joogay waa true story maalinkaas headlineska newska waxa haystay dhowr qodob oo biyo ku saabsan Soomaaliya iyo dalka abaaro badan oo dadkii ay ku baabeen oo ku rafaadeen oo ka jiro hadda ka jiro oo laga sheekeynay biyo yaraan iyo warwar iyo walwalkii aan ka hadlay oo dalka Mareykanka ka jiro gobolka weyn ee California oo duurkiisa wildfire oo ka dhacay dab aan la joojin karin oo la damin waayay oo rafaad dabkana waa socday dabkana dab hadaa maqasho badana biyo xiriir la leeyahay sidoo kale waxaaba inta ka sii daran hadaa intaas la yaab leedahay ama cajiib ay tahay waxaaba ka sii yaab badanba Colorado River webiga Colorado ee weyn webigaasoo waraabsho ay ku nool yihiin 40 million people 40 million oo qof newska waxa haystay Colorado River is drying up webiga wuu gurayaa oo biyihiisii way sii dhamaanayaan 40 million people ku tacalluqdo oo ku nool beeraha uu waraabiyo cadad male wuxuu maraa ama dhererkiisa uu yahay 1450 miles 1450 mile dhererkiisa wuxuuna ku teedsan yahay oo uu saa u kulaalaa 7 gobol oo kamida dalka Mareykanka 7daas gobol oo kamida dhinaca westiga 7 gobol oo ku yaala dhinaca galbeedka Mareykanka ayuu dhexmaraa wuxuu u sii gudbaa dalka Mexico meeshaasoo uu 2 gobol oo Mexico kamida uu maro beeraha ugu badan ee dhinaca westiga ku yaalo asagaas webigaas bay ku teedsan yihiin iyo barafka soo dhow dalka Mareykanka marka cabsidaas haysatay oo laga sheekeynayay Colorado River is drying up webiga wuu qalalayaa wuu gurayaa ilaa dawladii ay ku dhawaaqday declaration ay suubisay in biyo la'aan ay jiri doonto webigaas marka isticmaalka hal la yareeyo climate change waxyaabo badan alla u noqosho badan ma yaqaanaan laakiin waxay ku mashquuleen wixii dadaalo ay bal sameyn karaan oo ay yaqaanaan oo ay garanayaan illa an ya'lamuna dhaahira min al-hayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun adduunku wax ka garanayaan inay ku dadaalaan dhibaatadaas adduunka oo dhan way ku faafaysaa biyo la'aanta annagana
inaan ka fakirno oo aan arrintaas mas'uuliyad ka dareenno oo dhaqaaleyntooda biyaha iyo ku cibro qaadashadooda iyo tan ugu weyn oo ah inaan ilaahay ku xamdi naqno iyo tan kale ee ah mawduuca ciwaanka ama halku dhega mu'tamarka ee aqul aamantu billahi thumma istaqim allana uu leeyahay wa allaw istaqaamu cala tariiqati dadku hadday ku hanuuni lahaayeen jidka saxda la asqaynaahum ma'an ghadaqan biyo iyo barwaaqaan siin lahayn roob dhibco waaweyn bay ka dhergi lahaayeenba laakiin dadkii maxaa laga leeyahay toosnaantii arrintaas ma mudan tahay homework intaa u qaadato guriga la aado inaad ka fakarto jawaabtaada iskale biyaha aan iri waa cajiib oo wax la yaab la weeye hadday khafiif noqdaan waa daruurta markaad eegto ay kala teedsan tahay waa biyo markay laakiin daruuruhu biyo qaadaan oo adkaadaan maxay noqdaan roob haddii kululaadaana biyo dab la saarana waxay isu beddelaan qiiq hadday qaboobaanna waxay noqdaan habeenkii markaad cawskaa ku dul socotoo kale qabowga muxuu keenaa dhado hadday sii qaboobaan oo inay baraf talaagad galaan ay gaaraanna ama samadaba ku qaboobaan sida meelahaas aan ku nool nahay oo kale waxay noqdaan baraf soo biyuhu aayad maaha intaasoo wax isu beddelaya sisoo in laga fekero oo aan ilaahay ku xasuusanno ma mudnin soo alla ma leh falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi annaa sababna alma'a sabban wiilkii gabadhii buu u jawaabay ama ninkii gabadhu lamarka ay weydiisanaysay jawaab buu ku ceshay markuu ku yidhi walaal ma ku aqaan mana ku siin karo maalmahana la isma aamini karo wuxuu damcay inuu ka dhaqaaqo balse waxay isku dayday inay ku qanciso inaysan dhibaato lahayn gabar fiican tahay hadda laftirkeed xishood badan uu ku jiro laakiin ay soo adkaysay ayna rajaynayso inaysan ku hungoobin hawshaas una wax fiican kala kulmi doono balaayana aysan wadin oo ayada laftirkeeda gabar fiican ay tahay sida markaaba ka muuqatay intii haafkii biyihii ay sii maraysay qayb kale ka sii cabtay sababtoo ah biyuhu waa caafimaad dhakhtar kasta markaa u tagto wuxuu ku leeyahay biyo cab waxaa jira dhakhtar weyn oo dalka maraykanka si fiican looga yaqaano oo buug wuxuu qoray la dhaho magaciisaba waarar biyaha dhanba waa waarar biyo buugga magaciisa waa biyo laakiin markaad buugga eegto ama aad qabato ama aad soo gadato amazonka ku jira laga gadan karaa waxaa hoosta uga qoran you are not thirsty I mean you are not sick ma jiranid you are thirsty waa oomanta dadku wuxuu kula dardaarmayaa dad badan oo wuxuu yimid isbitaallada yimid oo u yimid oo maalan dadka kafeega aadka u caboo kale kafeega wuxuu sameeyaa dhiiggu adkeeyaa dhiigga markuu adkeeyana wadna qaraaca dareemaysaa because dhiigga wuxuu u baahan yahay inuu noqdo sidii biyihii wax dareero ah haddaa laakiin adkaysid oo aad ku yaraysid oo aad ku adkaysid in biyaha aad cabbaysa ay yar yihiin oo biyo kugu filan maalinkii aadan cabbin number one or aad biyo cabto laakiin aysan kugu filayn sababtoo ah waxaad cabtaa kafee badan dadka kafeega badan cabbaatoo dhiiggu adkeeyaa haddaad noocaas tahay biyo sii badana u baahan tahay haddaadan fahmin wadna qaraaca dareemaysaa haddaa wadna qaraac dareento dhakhtarkaa u tegaysaa haddaad dhakhtarka u tagto astaamahaaga u sheegtana wuxuu ku leeyahy biyo cab orod guriga aadoo biyo cab soo biyuhu aayad ma wax walba marka waa biyaha dhakhtarkaasna dadka wuxuu kula dardaarmaaba you're not sick ma jiranid you're thirsty maalmahan dambe waa aragtaan dadka celebritiska ah ama barooniga ciyaaro ama actarada ama kuwaad social media ka fiirsataan ama kuwo kaleba waxay wataan caag weyn oo lambarre ku qoran yihiin ama kuwa jiimka aadaba caag weyn oo kala ah oo biyo ku qoran caagaas qaarkood waxaa ku qoran remember your goal goolkaaga ogow biyo cabay ka wadaan waxay ku xasuusinayaan inay biyo cabto keep drinking biyo cab almost finished waa dhamaysay xogaa waa bilowday laakiin waa ilowday way ku xasuusinayaan waxay ku leeyihiin almost finished keep hydrated jirkaaga biyo inay ku jiraan isku day waa xasuusin waa dhiirigelin waa dardaaran lagula dardaarmaya dadka maadaama biyihii ay raqiis u yihiin ay haystaan inay cabbaan oo caafimaadkooda ay ka taxadaraan walaalayaal maskaxda bini aadamka badankeed waa biyay ka subsanta haddaa isku aragto furahaaga meeshaa dhigto iloobayso okyaalaha meeshaa dhigtood ku iloobayso ama
saacaddii ama wax kaloo badan ay iloobayso qayb weyn waxaa ka qaadan karo maskaxdaada yaraanaysa sii qalalayso inaad biyo badan cabto sababtoo ah maskaxda aad ku fakarto aad wax ku xasuusato aad caqliga ku leedahay ee adiga aad wax ku maamusho waxay ka suubsan tahay biyo waxayna u baahan tahay inaad cabto biyo badan taaris way dhakhtarku ku leeyahay biyo badan cab laakiin alarm naguma xirna ma xasuusan karno mar ma ogidba inaad biyo u baahan tahay laakiin madaxa ku xanuunayo waa orday shaaha cabtay meel kale warwareegtay waa jir kaniini ii raadsha kaniiniga laga yaabaa biyo inaad ku cabto biyo saa ku hesho laakiin ma ogid waxa ku caafimaadaysa inay biyaha yihiin mar waxa u malaynaysaa kaniiniga maskaxda bini aadamka biyo ka suubsan tahay ee fadlan biyaha kula dadaal ilaahayna ku xus oo ku xasuuso goor walba marka aad dareemayso ama aad samaynayso arintaas ilaahay wuxuu leeyahay anzalna minas samaa'i ma'an tahuran samada waxaan ka soo dejinay biyo daahira sabab waay linuhyi bihi sa ugu noolayno بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا حوله يدد بدنا أومن سأقو قودنا كسود الجنة وورابنا إلهي نوحو ليه أننا قيبنا يدد كدحضر وحا لقيا با انت إسلي وروب كدو ميل إسلي كبحسن انت تكتا أيضا قللنا أو تكتا صوما أما بابور هايوي أساران تهيساب روب ودو آيو على كوكو داريهين بهالها بيها الإسقافر ريو أكبح الأخصادي صومان أرق بحبدا ولقد صرفناه بينهم إلهي وحو ليه أننا أكلا qaybinay oo kala qorsheynay dadka biyaha liyadhakkaru say uwan samaan alla ugu ogaadaan faaba aktharu an-nas illa kufuran ilaahi wuxuu leeyahay huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun yunbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'naba min kulli thamarati inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun markale canabka timirta zaytuunka beeraha baxe ee badarka caadiga ah ee badarka caadiga sida digirta galadii waxa soo dhan wax walba dhulka soo bixi biyo u baahan yihiin allana wuxuu leeyahay inaad ka fakartaan arintaas Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wuxuu leeyahay hadal waxa jira cajiib ah oo yiri wuxuu yiri aynama kana al-maa'u biyo meeshi biyo laga helaba biyo meeshi laga helaba kana al-maalu maal ba laga helaa wa aynama kana al-maalu maal meesha laga helna kaanat alfitna marka hadii maal iyo biyo iyo wax badan oo fiican la helo waxa loo baahan yahay in laga taxadaro oo ilaahay lagu xamdi noqo oo la isku dayo in la kaydsado ilaahayna wuxuu leeyahay wa arsalna riyaha waxaan dirnaa dabayshi waxa loo diraa daruurtaas waxay bacarimisaa dabayshaas waxay bacarimisaa daruurta markaas ay godlataa markaas biyaha keentaa biyahaasan fa asqaynakumuhu idinku waraabinaa dadow wama antum lahu bikhazinin kuwa kaydsan karana ma tihiin arintaas cajiib ma buug waxa jira kale oo waara la dhaho oo 200 oo page buugaas 200 oo page waa laba majallad 1 page iyo 1 page waa weyn hadaa wada dhamayso wada akhriso conclusion-ka ah soo gaarayso gabagabadiisa oo dhan wama antum lahu bikhazinin wama antum lahu bikhazinin wa afar كلمة كلية gabagabadiisa conclusion-kiisa oo dhan ما أنتم له بخازنين إمام الطبري wuxuu leeyahay لستم بخازن الماء الذي أنزلناه من السماء فأسقيناكموه فتمنعوه من أسقيه لأن ذلك بيدي وإلي إلهي wuxuu leeyahay biyaha aan soo dejino ma tihiin kuwa kaydsan karo kuwa reeban karo oo dadka ka reeban karo roob da'ay dad ma ka reeban kartaa adi ma reeban kartaan sidaas daraadeed annaga samada ka soo dejinay qofkaan doonana siinaa kan doonana waa ka mancinaa oo waan ka reebnaa laakiin arintaas waxaaba ka sii daranba biyaha kaydkooda badankiis wuxuu ku jiraa dhulka ku kaydsan biyahaas dhulka ku kaydsan waa xaqiiqdaas biyahaas oo makhzuunka oo ku kaydsan dhulka dhexdiisa xadiidka nabiga sallallahu alayhi wasallam هذا حسوسته وحديث عظيم وهو وين النبي وحي يا عباد يا عبد الله أدونك إلهي بدنا هذا دن مهمة لهين بدها هيسك صفرين بدها حآذن إلا حاجا أو معتمرا أو غازيا دنا مهمة هو نوع عاسو كائنات لهذا هي أما أوسعة موجي فإن تحت البحر نارا بدأ بيا هوستو وحى كتير النار طب وتحت النار بحرا naartaas iyo dabkaas gadaashiisa hoostiisa oo aan dadku ka warqabi karinba waxa ku sii jira biyo kale oo kaydsan
ilaahay biyaha u kaydsan yihiin kaydkoodana asaa og hadday gaalada ogaanayaan biyo badan oo kaydsan inay badda ka hooseeyaan saacadan 1400 iyo dhowr sano in ka badan 1400 sano bay hadda waxay leeyihiin waa faraxsan research ahaan waxa ogaanay badda gudaha biyahan arkayna ma biyo kale oo badan inay hoos ku jiraan nabigana xilligaas uu sheegay yaa u sheegay sallallahu alayhi wasallam arintaas yaa u sheegay oo ilaahay ahayn yaa ogeysiyo ilaahay walaalayaal biyaha cabidooda kale iskula dardaarmayno waxaan sidoo kale iskula dardaarmaynaa inaad ilaahay ku xamdi noqdo mar walba oo isticmaasho iyo ilaahay maadaama uu leeyahay wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin kulu washrabu wala tusrifu cuna oo cabba waxa cuni kartaan cuna waxa cabbi kartaan cabba si aqli ah laakiin ha ku israafina oo ku talax tagina ilaahay ma jecla kuwa ku talax tago wixii lagu talax tago lagu israaf lagu soo biyana barakada ka tagto sababtoo ah israafka waa amal shaydaan meeshu soo galna ilaahay uu ka baxaa kuma jiro xaqiiqatan mu'tamarkan hal ku dhagiisa wuxuu yahay qul aamantu billahi thumma istaqim marka ugu dambeyntii ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay wa allaw istaqaamu ala tariiqati la asqaynahum ma'an ghadagan dadka haday ku toosnaan lahaayeen oo istiqaamo heli soomeyn lahaayeen istiqaamadaas marka inaan sameeyno oo ku toosnaano aan isku dayno haduu ilaahay yiraahdo sidii ayayna ku kala tageen asoon lambarkii aanan siin ninkii gabadhii sidii bay ku kala tageen sababtoo ah culture-ka Soomaaliga gabdhuhu haday ninka soo doontaan wuu si cararaa ninka sidiisaba waa wax la ogyahay Soomaalida dhan waa saas wuu si cararaya marka siyaabo kale oo ma ogiye ina adi doonato ama israqaysiso maalinka gabaray isqaaliyeyso buu ku soo dab ordaya hadaa doonayso marka sharaftaada iyo waxa ina dhowrato waa ina adi qiimo isu yeesho isqaaliyeyso markaas ayada waa markuu ku daba ordaay markasto ku si adkayso uu si jilcaa sirtaas naqata wa sallallahu wasallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi